waxaad ku kala gadisnaanaysaan qolada suuqa joogta qabyaaladun ka shaqaysa iyo qolada maxaan ku dhahdaa nolosha binaadamiga wax ka taraysa iskuulada ku sameynaysa sidaas ay u kala gadisnaanayaan inuu dadaalkii meel walba gaarsiiyo bari iyo galbeed maxaa meelaha xabadu ka dhacayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa saaka si wada jira waxay xadhiga uga jareen dhismaha cusub ee uu dhistay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee horyaalka magaalada Burco dhismahan cusub ee dugsiga horyaal ayaa mid casri ah oo qalabaysan isla markaana loo dhameystiray agabkii waxbarasho munaasabad kooban oo loo qabtay xadhiga jirka dhismaha dugsigan waxaa goobjoog ahaa wasiirada kala arrimaha gudaha waxbarashada xanaanada xoolaha maamulka gobolka ka degmada maamulka dugsiga horyaal mudan iyo mad sharaf kala duwan maamulaha dugsiga hoose dhexe horyaal cali axmed cabdillaahi cali horyaal ayaa ku dheeraaday dhismahan cusub ee u wareegi doona dugsigu iyo agabkan waxbarasho ay ku soo kordhiyeen gobolka ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa wasiirada heer qaran waxa weeyaan maanta waxa weeyaan golahan inoogu soo xabladan xarika jarka inoogu soo baarigaya nagala soo qayb galay maamulka degmada gudoomiye ku-xigeenka degmada guddida kale kala duwan xildhibaanada dhammaan xubnaha sharafta kale ka soo qayb gashay golahan intaa kadib saaka waxaynu u taagannahay aynu xadhiga ka jarannaa dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe sare horyaal dugsigan oo la aasaasay akademig yeerkii 2011-2012 oo muddo 13 sano ah ku shaqaynayay dhisme ku meel gaada maantana waxa weeyaan aynu madashiisii joogno dhismahan casriga ah waxa weeyaan loo dhisay wasiirada sharafta leh waxaan la wadaagaynaa in waxa weeyaan galaasyadani ay u qaabaysan yihiin qaab waxbarasho caawinaya ardayga galaas kasta wuxuu leeyahay 4 daaqadood waxaanu ku xidhnay waxa weeyaan oo halka inooga muuqda galaas kastana ku yaala CCTV cameras waxa weeyaan sound systemkii samecadihiiba waxa weeyaan ku xidhan electric bellkii baa ku xidhan waxaa loo diyaariyey waxa weeyaan halkii maqal iyo muuqaal ka baxayeen shaashadda loogu xidhayey dhammaan waxa weeyaan si fiican baan waxa weeyaan u qaabaynay idinkana sharaf bay noo tahay aad nagala soo qayb gashaan maanta madashan aad nagu casuuteen garab istaagiina sharaf buu noo yahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waan soo dhoweynaynaa soo dhawaada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland wasiirka waxbarashada wasiirka xanaanada xoolaha iyo maayarka degmada Burco ayaa ku ammaanay maamulka dugsiga kaalinta waxbarasho ee kaga jiraan gobolka Togdheer iyagoo ka markhaati kacay in dugsiga horyaal uu ka mid yahay dugsiyada ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco waxaynu xadhiga ka jarnay dugsiga hoose dhexe sare ee horyaal ee magaalada Burco oo maanta ay xadhiga ka jareen wasiiradan oo ku jiro wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaa maanta farxad inoo ah halkan inu xadhiga ka jarray dugsiga hoose dhexe sare ee horyaal dugsigan aan ahayn dugsi cusub ee dugsi shiraban ah oo ardaydiisi ay dhowr goor ka baxday eedarka imakana loo dhisay sidaa maamuluhu sheegay meel cusub waxaan ku ammaanayaa maamulaha oo ah ninka maalgeliyey horta adeedu waxa u qaalisan waxbarasho cidda maal gashata sababtoo ah dad wuxuu ilaahayna siiyey waxa u qaalisan dadka dadkuna inay waxbartaan oo ay aqoon yeeshaan oo ay ka duwanaadaan xoolaha oo sidii ilaahay u abuuray aanay noqonaysan awalkii dadkii deeburka iyo la yaacayay seefta ay noqdaan dad waxbartay oo isanfaca ayaa u qaalisan marka waxaan ku calool adeegsiinayaa ugana mahad celinayaa cali horyaal shaqada wanaagsan uu qabtay asaga iyo ciddii ku taakulaysaba marka ugu horeysa iskuulkan oo iskuul hoose dhexe sare waxa uu tilmaamayaa hadda inuu qayb weyn ka qaadanayo bulshada reer Burco iyo guud ahaan reer Soomaaliland waxbarashadeeda waxaynuna guddigan wada ogsoonnahay waxbarashadu inay tahay nolosha aasaasiga ah ee qofka bini'aadmiga ah ayaan dhaw waxa dhici karaysa ama dhici doonta ama hadadanba jirta qofka mutacallinka iyo qofka aan mutacallinka ahayn xad weyn baa u dhexeeya oo uu qofna yahay qof bulshada nolosheeda wax ka taraaya qofna wuxuu noqonayaa qof aan nolosha bulshada waxba aan ku lahaynay
علي هريان علي احمد عبد الله وحن عاد يا ابنك هذا اللي يرضى وهم بليين يا انه دوكس كان مال قليي برايفت سكول بو اها انه ام كديبو دسان انه مال قليين ومدد ديبو حقو سو عليين قيب وين كقادنا يا مخان كو دهداي نولاشا يا وحبرشدا مخان كو دهداي غوبلكا توغديرين مانتا جوغنو aadiyad baad mahadsantahay waxaad ku kala gudisnaanaysan qolada suuqa joogta qabyaaladu ka shaqeysa iyo qolada maxaan ku dhahdaayo nolosha binaadamiga wax ka taraysa iskuulada ku sameeyneysa sidaas ay u kala gudisnaanayaan aadiyad baan ku barakeynaa in ilaahay kaaga bariyeena baraka fara badan ahmed maxamud ibraahim boqore cbtv burco ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كقابن 121